dhaqaaqay madasha iyo dib u heshiisiinta guddoomiyaha golaha shacabka oo dowlad ahaanna mansabkii ugu sarreeyey maanta oo deegaankaas dadka kasoo jeeda haysta deegaankaasna kasoo jeeda laga soo doortay kursigu ku fadhiyana uu ku metelayo marka asagii unbaa iskale gogasha asagaana looga dambeynayaa siyaasiyiinta ka kala aragti dubanaashaha u dhexeeya hadday muxaafid yihiin iyo hadday mucaarid yihiin cidda la rabo inay isu keento oo wada hadal siidiso oo wax ay ku heshiin karaanna u keento waa guddoomiyaha waana aaminsanahay dabcan inay dhacayso gogashaas waana already way bilaabatay guddoomiyaha haddana lama joogo wuxuu ku sugan yahay koonfur galbeed qayb ka mid a gaar ahaan gobolka bakool waxaan usii gudbi doonaa magaalada madaxda kumeelgaarka ee koonfur galbeed baydhabo halkaasaana laga furi doonaa gogasha waana laga qaybgeli doonaa si fiican way u dhici doontaa insha allah maxaa ku jaban siyaasiyiinta inay aqbalaan muddada xileedka madaxweyne cabdicasiis lafta garan iyo in maamulkaasi laga daayo faragelinta sida ay ku doodaan dowlad goboleedka koonfur galbeed horta siyaasiyiintu waxna ma ogolaadaan waxna ma diidaan waxay ogolaanayaan waxay ku saleeyaan dasaatiir loo dejiyey dalka iyo deegaan goboleedyada ama qawaaniin degsan oo dowlad goboleedka lagu maamulo ee dowlad goboleedkeena koonfur galbeed wuxuu qabaa dastuur dhigaya in mudaxileedka madaxweynaha uu yahay 4 sano oo laga bilaabo maalinta madaxweynaha loo dhaariyo madaxweynaha maalinkii la dhaariyey waxaa naga xigta wax ka yar 7 cisho waxay ku eg tahay 19ka December wixii ka dambeeya waxaa la rabaa in laga wada hadlo loo faristo laga gaaro consensus agreement ama heshiis guud laga gaaro lagu heshiiyo laakiin john madaxweyne lafta garen muddo sanad ah ayaa lagu kordhiyey muddo xileedkiisa oo golihii baarlamaanka maamulka ayaa siiyey oo u ogolaaday oo cod la geliyey ama loo qaaday maxaad adinka u diidantihiin maadaama maamul goboleedyada kale muddo xileedkoodu 5 sano laga dhigay oo 4 sano laga gudbay wuxuu u baahan yahay isbedbedel joogtaa inuu in lagu wado ilaa iyo xataa intuu ka gaarayo xilligaas aniga ka maxmed ahaan ka john ahaan waan joogay xilligii bahashaan la sancaynayay maalin dhoweynna si aanan tv hayn aan uga hadlay waan ogaa waxbaa la hoos mariyey oo baarlamaanka waxbaa loo qariyey sidii loogu talagalay iyo war cad oo baarlamaanka loo sheegay oo la dhahay niyow muddo kordhina rabaa ii kordhiya maysan ahayn ajendaha muddo kordhinu ahaa laakiin waxaa laga qariyey ajendihii rasmiga ahaa meelna hadday khiyaano soo gasho oo majaxaabin soo gasho ma guulaysanayso aniga marka waxaan aaminsanahay in baarlamaanka koonfur galbeed aysan muddo kordhin u samayn madaxweyne cabdicasiis laakiin laga dhaadhiciyey markaa in wax la simaayo la sameeyo oo muddo xileedyada labada golo la simo taasna baarlamaanka maanta asagaya taagan anaga doorashaan rabnaa doorasha ha la aado baarlamaankana xaqu u leeyahay inuu maanta dastuurku wax ka bedelo berina wax ku kordhiyo maalinta dambena qodob ka saaro qodob lagu kordhiyo asagaa leh inuu wax kordhiyo asagaa leh inuu wax diido marka baarlamaankiibaa maanta taagan hadday run tahay in wax loo kordhiyey waxaan ka rabnaa dowladda inay golihii furto baarlamaankii ay caddeeyaan inaysan doorasho dhacaynin oo shaqadii soconayso laakiin baarlamaankii oo taagan oo dhahaya doorashaan rabnaa waxaan kordhinay ma laha siyaasiyiintii oo taagan oo dhahayso dalka doorasha ha loo wado dowlad goboleedka doorasha ha aado in macaangegnimo siyaasadeed la sameeyo oo hal meel la taagnaado shalay baa wax laigu daray la taagnaado annaga siyaasad dalkaan kusoconaya uma malaynayno maxay kula tahay rajada qabsoomidda shirka afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka kusimaha madaxweynaha uu ku baaqay iminkana uu gogol xaar u yahay shirkaasi inuu qabsoomo rajada inuu qabsoomi karo shirkaas oo koonfur galbeed iyo siyaasiyiinta ka biyo diidan arrimaha hadda socda ay kula tahay inay ku wada hadli karaan dabcan shirkaas wuu qabsoomayaa saan hore u sheegay waqtigii guddoomiyaha ugu talagalayna wuu qabsoomayaa madaxweynaha dowlad goboleedka oo waqtiga gaaban u dhimanna isagay sharaf u tahay inuu soo dhaweeyo guddoomiyaha gogashii qeyb ka noqdo si fiican u daadihiyo waxbaa lagu daraa iyo waxbaa laga dhimaa waqtigeeday leedahay waa u tegi doonaa laakiin gogashan inuu aqbalo si siyaasiyana ula fariisto siyaasiyiinta isaga ka bididan la wada hadlo dan baa ugu jirto maanta waxaan arkaynay shalay waxaan arkaynay guddoomihii oo imaanaya deegaan doorashadiisa
أو مدحوين دعسيسنا إن بدن دتكو سود وين وسياسيين كو سود وين إنه زن سود وين تاسع دبر جب سياسة دتكو مدحوينه وموجينا يسا مجتمع سوماليات دتكو رن يبش عالم كأو موجينا يسا إنه صن رالي كهين جوجشان جوجشان كرالي هالشي هذا أم بيكو حرنت هاي إنه سي جوي كرو يو إنه كدقي كرو هذا يسون جوجشان إنه تاجرين أو تمن تابن وحيوم وقتها إنه ليه هاي هو مش جوجا يا حقن لو ما جوي كرو دجان أي دد يو ولا على إسلام دقيهين عد جوني كم أمر تعلين كرتو حر نمرك إنه تاجرو جوجشي كغيب قالوا لا وضح الله قدون كي يوم دد كي كأركتي دبنا يو أسرع وح إسلام أوجيهين مش الله لا غير رنا نجا أديات بمسي هاي كاسنا وحها محمد حسين حسن أو لوغران أوجيهاي جون إسلام أركانا كمدة سياسيين تكسو جيدا كونفر قلبات اي صوماليا وان وحكو يديني ني ارماها لحريرة شر قدوميها قولها شعبك وكباقي او لغو وضو دوان انو هالكاسي كاقب سوما ايا اركتي كلا دوان او لغب بحينيو شركاسي